inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxa dalka Turkiga ku geeriyooday Xaaji Maxamed Axmed Culow oo kamid ahaa dadka sida gaarka lagu tixgeliyo sportiga qaybiisa kala duwan. Xaqiiqiyan waxaa jira dad badan oo iga aqoon badan Xaaji Maxamed Axmed Culow, la soo noolaa, la soo shaqeeyay maamul garsoor, la soo ciyaaray oo garoon la soo qalay, intoo markay timaado taariikh ahaan iga aqoon badan. Laakiin inta aan ka saxafi ahaan ka aqaano iyo ka maamul ahaan inta aan la soo shaqeeyay ayaan ka warrami karaa. Xaaji Maxamed Axmed Culow wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu ku dhashay degmada Warta Nabada. Waxa uu ku dhashay 1947 ilaa 1947, sida taariikhda buugga taariikhda sportiga dalka ee gool 1981 la sameeyey la daabaco ku xusan. Waxa uu ka mid ahaa dadka ciyaari jiray degmada Warta Nabada oo Oxford Digley ay usoo ciyaaray. Waxaa jiray ciyaaro lagu qabtay magaalada Muqdisho 1962 oo degmooyin loo qabtay. Waxaa ku guuleystay degmada Boondheere. Waxaa degmada Boondheere loo qaatay kooxda dowladda hoose maadaama ay ku guuleystay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku jiray saddex ciyaartoy oo degmada Wardigley ahaa, degmada Boondheere lagu kabay, lagu aasaasay naadiga dowladda hoose ee Muqdisho 13-kii bishii 2-aad 1962 ayuu kamid ahaa ciyaartoydii naadigii dowladda hoose ee Muqdisho lagu aasaasay. Waxaa sidoo kale alaabna xariisay Xaaji Maxamed Axmed Culow uu kamid ahaa inta uusan naadiga dowladda hoose ku biirin. Waxaa jirtay imtixaan uu galay, tababar uu galay naadiga booliska Soomaaliyeed, balse waxa uu ugu dambeyn cagadhigtay naadiga dowladda hoose ee Muqdisho. Ciyaartoydii ayuu kamid noqday. Sidoo kale waxaa xilligaasi jiray ciyaartoyda waxay baahi badan oo dhanka garsoorka ayaa jirtay oo kamid noqday garsoorayaasha kubadda kolayga isagoo ciyaartoy kubadda cagta ah. Kubadda cagta waqti badan kuma sii qaadan, ilaa iyo 1965-1966 ayuu kamid noqday, ayuu ku sugnaa, balse garsoorka xaggiisa garsoorayaashii lagu aasaasay garsoorayaasha kubadda kolayga 1966 oo imtixaanka u galay ayuu kamid ahaa ciyaartoy kubadda cagta ciyaarta kuwa fiirka ciyaara ayaa xitaa garsoorkaasi kamid ahaa. Allaahu naxariistay Aadan Xaaji Barre Wiish ayaa garsoorka ay wada qorteen. Heerka saddexaad ayuu kasoo bilaabay, heerka labaad ayuu noqday, heerka koowaad kadib ayuu u gudbay. Wuxuu noqday 1975-tii garsoorihii ugu horreeyay ee heer caalami ee ay yeelato Soomaaliya kubadda kolayga qaaradda Afrika ku yeelato. Ayuu heerkaasi darajadaas ayuu gaaray. Kadib garsoorayaal kale ayaa kusoo biray oo kubadda kolayga sida Maxamed Xaaji, Aadan Xaaji Barre Wiish oo iyagana garsoorka caalami ka gaaray ayaa kamid ahaa. Marka laga soo tago inuu ahaa garsoore caalami ah oo ciyaaraha dalka maamulayay, ciyaaraha dalka kuwa gobolada ayuu garsoor kasoo noqday, kuwa wuxuu kasoo noqday gudaha dalka ayuu kasoo noqday. Waxa uu ahaa shaqsi ahaan nin caadil ah oo cadaaladda xirfadiisa garsoorenimo waxaa aada loogu jeclaa caadilka. Cadaalad ayuu ahaa nin cadaaladu aada cadaaladda loogu tixgeliyo ahaa Xaaji Maxamed Axmed Culow. Wuxuu kadib sidoo kale ka soo shaqeeyey wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga oo shaqaalihii wasaaradda dhalinyarada sportiga lagu aasaasay iyo kamid ah isaga iyo Aadan Xaaji Barre Wiish iyo Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow 1972-kii wasaaradda ayuu ka shaqeynayay, garsoorka ayuu ka shaqeynayay, kubadda laliska ayuu garsoor kasoo noqday, sidoo kale ciyaaraha kubadda gacanta ayuu garsoor kasoo noqday. Laakiin garsoorka kubadda kolayga ayaa ahayd waxa ugu weyn oo sida gaarka loogu tixgeliyo, lagu aqoonsan yahay, dhacdooyin badan oo caan ah oo taariikhi ah dalka galana uu lahaa, ciyaaro badan oo kubadda kolayga isaga garsooray, oo wiilal leh, oo gabdho leh, oo isaga si gaara loogu xusuusto, oo mudnaan gaar ah lagu siiyo sida uga cadaalad fale. Iyadoo weliba waxaa jira ciyaaro ay daawanayay madaxdii qaranka Xuseen Kulmi Afrax, Allaahu naxariistay, madaxweynihii ku xigeenkii dalka ahaa, ciyaaro usoo daawasho tagay, oo waxaa la aaminsanaa ciyaarta Xaaji Maxamed Axmed Culow oo garsoorka ka yahay inay ahayd ciyaar cadaalad ah oo ka cadaalad falo. Markaan intaas kasoo gudbo, wuxuu ahaa burburkii dalka kadib waxa uu aaday dalka Sacuudi Carabiya, wuxuu kusoo laabtay dalka, waxa uu xil ka qabtay xiriirka kubadda laliska, waxa uu xil ka qabtay xiriirka kubadda xiriirka feerka, waxa uu xubin ka noqday guddiga olombikada qaranka Soomaaliyeed. Aniga ka Xuseen Maxamed Hadaafo ahaan waxaan ahaa kaaliyaha xogeyaha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka. Shalay oo kale 23-kii iyo 24-kii Oktoobar waxaan dalka kaga qayb galay, caasimada dalka kaga qayb galay seminaar xiriirka Soomaaliyeed feerka xogeyntiisa, aniga oo kaaliye xogeya ka ah maamulkii maaraynta sportiga
xirrada heer qaran loo qabanayay seminar loo qabtay ayaan xaaji culo waxaan ahaa xiriirkiisa kaaliya xokaya ayaan ka ahaa 2013-14 October. Sidoo kale waxaan ka qayb galay shirweynihii guddiga olombikada qaranka soomaaliyeed ee 2013-14 March ka dhacay magaalada Muqdisho anigoo xaaji culo garab fadhiya. Waxaan kala soo shaqeeyay xiriirkiisa guddiga olombikada qaranka soomaaliyeed asigoo xubin ka ah ayaan mar kale nasiib u yeeshay xaaji culo la shaqeeyo anigoo 2015-2019 December ahaa madaxa saxaafadda ee guddiga olombikada qaranka soomaaliyeed. Shir kasta ee la fura ee guddiga olombikada qaranka soomaaliyeed oo xaaji culo xubin uu ka yahay hadalka kaliya ee uu ku hadlo waxa ma dhicin salaad guddiga olombikada gudaheeda ay dukanayaan oo qof kale uu dujiyo ama goob sporti la isugu yimaado. Wuxuu ahaa imaam sportiga hoggaan u ah shir kasta oo la furaayo aayadaha qur-aanka. Isaga ayaa ku furi jiray, hadalkiisa xigan wuxuu ahaan jiray, aan shaqada aan hayna ka cadaalad falno kana run sheegno. Xaaji Maxamed Axmed Culum guddiga olombikada qaranka soomaaliyeed ayuu xubin ka ahaa. Weliba mar kasta oo guddiga olombikada qaranka soomaaliyeed ay dhacdo wuxuu xil ahaan u saarnaa madaxa arrimaha xiriirada ayuu ahaa guddiga olombikada. Xiriir kasta markay shirar qabsanayaan qofka ugu wakiila ka qayb gala, marka xiriirada dhexdeeda ay ka dhacaan problemyo, wuxuu ahaa qofka keliya ee xiriir kasta labada xiriir ee kala tirsanayo wax kala tirsanayo loo diro ay aaminaan kana cadaalad falo oo ay ku kalsoonaadaan dhexdhexaadintiisa. Marka guddiga olombikada qaranka soomaaliyeed gudaheedu uu khilaaf ka dhaco ama gobollada dad aha ama ururada kale ee guddiga olombikada ay khilaaf tirsadaan, wuxuu ka mid ahaa guddiyada loo xil saaro inay arrimahaasi xaliyaan. Mar kasta oo shaqo ay timaado waa jiraan khilaafi isku dhacyo way jiraan, laakiin xal ayaa laga gaaraa. Guddi kasta ee arrin xal loo diro, Xaaji Maxamed Axmed Culo wuxuu ahaa kamid u ahaa, weliba isaga ayaa guddoomiye u ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaadada ku fiican, xaaji ah, sidoo kale aada loo tixgeliyo. Maanta haddaad social media fiiriso, qof kusoo koobaya magaciisa aada u yaryahay, wuxuu raacinaya darajada waalid uu raacinaya. Oo aniga oo kamid a dadka maanta soo ka tacsiiyay barteyda gaarka uga tacsiiyay kamida, waxaan soo dhigay adeer Xaaji Maxamed Culow. Marka wuxuu aha nin waalid ii ah, wuxuu ahaa nin qof kasta oo sporti waalid u ah degmada Warta Nabada oo Expor Digley uu ka deganaa waaxda koowaad Jara Daud laanteeda koowaad uu ka deganaa, wuxuu ahaa qof kasta ee xaafada degan uu tixgeliyo. Dadka isla soo barbaareen, dadka isla soo ciyaareen, dadkii wax isla soo maamuleenna, maanta qof xaajiga ayaan wax ka tirsanaa dhihi karo ma jirin. Wuxuu ahaa nin cadaalada, ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qoyskiisana sabar iimaan Allah ka siiyo dhammaan. Bahda sportiga ayuu ka baxay, ma aha nin qoys ka baxay, bahda sportiga ka baxay, sabar iimaan Allah ka siiyo.